شركان جوجتدا اه مدى شاهمها دنيا مدى او اي صو قام قابس اي اي ادى مارينت مسيبوية كغران كاسو ماريات وامدى المهيمة او لغا حب بحيو لايس كان او رايستو حالة بنا عدن ما ادالك سيدا باهيا هجرا يكا جوابستو دا صنو واهي ادو حرسارا مارينت مسيبوية كغران شا اسبدل كعملا دا واهي ادى aan kula tacaalay dhammaan xakamaynta khatarihii jiray sida abaaraha fatahaada arrimaha kale laguna badbaadiyay malaayiin wajahayay cunto yari hoy la-aan iyo arrimo kale si wax looga qabto hawlahaasi daaxadda leh hay-addu waxa ay u baahan tahay gacanta dhammaan saamilayda iyo in laga warqabo xaaladda layskana kaashado madashaan oo kale waxaa looga faa'iideystaa inay isku arkaan dhammaan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya hawlaha bini'aadamnimada ayna isla meel dhigaan isku dubaridka iyo in waxtar leh looga jawaabo baahida bini'aadamnimo isbeddelka cimilada waxa ay dalka u keentaa laba halis oo joogto ah abaar ama fatahaad kuwaas oo u baahan in loo helo xal waara waa in la helaa hannaano ay ka mid yihiin wacyigelin dhismaha kaabayaasha looga badbaadi karo khataraha iyo xoojinta nidaamka adkaysi mudane ra-iisul wasaare mudane ayaal iyo marwooyin wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib uheshiisiinta xukuumadda federaalka soomaaliya waxa ay hay-adda maaraynta masuuliyiinta qaranka ku gacan siisaa gudashada waajibaadka qaran iyada oo ugu qareenta goor iyo goob goob iyo goor gudashada waxaan sidoo kale bogaadinayaa dadaalada ay hoggaamiso oo lagu sabata bixinayo dadka aad iyo aad baa u mahadsantiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.